xilibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Soomaaliland oo isna wariyasha kula hadlay Hargeysa ayaa waxa uu beeniyay eedeemo sheegayay inuu xiriir dhow la leeyahay dawladda Soomaaliya. Maxamed Faarax Umaad ayaa warbixinta ka soo diray Hargeysa. Xilibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan Xoog oo ka mid ah xilibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland xubinna ka ah gudiga amniga iyo difaaca ee gudi hoosaadka baarlamaanka ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalla ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta gudaha oo sheegaya inuu xilibaanku xiriir wada shaqeyneed la leeyahay dawladda federaalka ee Soomaaliya. Warkan uu xilibaanku ku beeniyay arintan ayuu ku sheegay shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta baarlamaanka ee Soomaaliland, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa hadaladiisi ka mid ahaa: si aan uga jawaabo eedeyn aan sal iyo raatoona lahayn oo maanta oo isniin ah bisha januurna tahay 2020 sanadka 2013 ku soo baxday wargeyska haatu cadadkiisii tirsigiisu ahaa 3,092. Waxaan xilibaan Cabdiraxmaan Xoog iyo mas-uuliyiin kale oo la sheegay inay wada shaqeyn la leeyihiin xukuumadda Soomaaliya. Haddaad weligaa maqasho journalism ama journalist ama wariye qoraya oo la sheegay soos maayo ama meel ay ka soo baxay halkaas maayo, waxaan uga fadhiyaa wargeyska haatuf in uu warkaa xaqiiqda ka fog ee aan sal iyo raad ka toola lahayn in ay soo caddeeyaan halkan kula shaqeeya Soomaaliya. Mar la weydiiyey xildhibaanka su'aal ahayd in ay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Marwar Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ay ku kulmeen gegida diyaaradaha ee magaalada Berbera mar ay halkaasi transit ku ahaydna waxa uu ku jawaabay: nacam haa, waan kula kulmay, waan salaamay, waxaana ku soo deg wasiir aad ka qadaysidee meesha meesha la yiraahdo kalluunka maxay xabsooraan ku geeyay soo qadaysidee inaan almaadeertiino kugu timi mataa waxaanaysa kaale shaahe ama kaale soo qadee intaas haddee tahay Soomaaliya ula shaqeeya deega kaale wasim muxuu inantu waxaan inantu Soomaaliya ama Soomaalida dhanka Soomaali waxaan qof hadduu kugu soo maro isaga socota meel waa suuriyiin waad qadad siin waad la shaahayn dee iyagaas weydiin qoladan madaarka madaxda Soomaaliya waxay usoo mataa madaarka madaxa Soomaaliya madaxa Soomaaliya hadii way kulmaanba. Maxamed Faarax Umaade, Somali Channel, Hargeysa.